WFP waxaa lagu eedeeyaa in xilliyada ay soo go'aan dalagyada dalka ay ku soo beegto qaybinta raashinka ay mucaawin ahaan u bixiso, taasoo curyaamisay suuq u helidda dalagyadii ay beertaan beeralayda dalka oo muddooyinkii u dambeeyay la noolaa dhibaatooyin la xiriira fatahaada iyo anyax duulaya oo dam ka dhiga dalagyada noocyadooda kala duwan. Haddaba, si loo yareeyo dhibaatooyinkaas, wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa ay diyaarinayaan qorshe WFP ay ku bixinayso raashinka ay dalka ka qaybiso. Waxaana kulankan mas-uuliyiintii ka hadlay ka mid ahaa agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Markii laga hadlayo hawsha dadka qaybta ka ahaa inay joogaan weeye, ana waxaan jeclaan lahaa qorada WFP inay joogaan, sababtoo ah waxaan maan sanadka hore tan oo kale nagu dhacday oo muddo nagu jiisantay markii dambe. Marka markii wax laga hadlayo inay loo wada joogaa ayaa wanaagsan, laakiin waxa ay la tahay ka dowladda federaalka ahaan iyo ka dowlad goboleedyada annaga aan ka soconno, waxaanuma inaan ka soo bixi doonno innaga dhinaceenna. Halka arrin oo shileediya meela taala ma taha WFP iyo National Sustainable Development Goals-ka wali guutaan iyo Soomaali ba wada abaaranaha. Soddonka sana, 2030 in may la raayso baahida la ciribtira wali malayaasi xoogaa in yara ambitious eta Soomaali iyo aqabadaha ku haysada dhinaga wax soo saarka iyo sectorada oo productive-ka markii la fiiriyey. Marka saas dartiya wali fadaanahintii hordhacyada oo dokumentiga usi leeyay iyo qiibaha qaarsho si eedleylan ku taxdara. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Aadam ayaa sharaxaya ahmiyadda qorshahan ku wajahan WFP. Sida aad la socotaan, waxaa sanadkii labaad gudagalay hirgelinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, kaasoo ku eg sida aad ogsoon tihiin 2024. Intaas waxaa dheer, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis wada shaqeyn la gashay hay-adaha qaramada midoobay sanadkii la soo dhaafay, kaas oo la yiraahdo UN Strategic Country Framework, asaguna wuxuu dhammaan doonaa 2025. Waa qorsho 5 sano ah. Heshiiskan oo nuqul ka mid ah laydin soo gaarsiiyey waxa uu dhigayaa in dhammaan barnaamijyada iyo mashaariicda laga fulinayo dalka la waafajiyo qorshaha horumarinta qaranka. Dhinaca kale, qorshahan maanta la ansixinayo, hadduu Ilaahay ilaado ama watashigiisa loo joogo, waxa uu soo maray la tashiyo hay-adaha dowladda ee federaalka ah Soomaaliya iyo kuwa heer dowlad goboleed intaba, iyadoo laga ambaqaadayo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad. Hay-adda WFP waxa ay ka mid tahay hay-adaha hoostaga qaramada midoobay, waxaana dadka beeralayda ay ku eedeeyaan in ay ku soo aadiso bixinta mucaawinooyinka xilliyada ay go'aan dalagyada kala duwan ee dalka. Mana jirta ilaa iyo hadda qorshe lagu xadidayo eedeymaha loo haysto oo lala yimid. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.